maayarkii hore ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu kala diro komishanka doorashooyinka Soomaaliland. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan ka soo diray Burco. Maxamuud Axmed Xasan Dhaglaa, maayarkii hore ee magaalada Burco, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta warfidyaanka magaalada Burco kula hadlay, ayaa waxa uu xildhibaanku ka hadlay arrimaha xilliga muranka dhaliyay ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliland, taasi oo ay ku muransan yihiin xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumaddu. Waxaana uu xildhibaanku madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xilligan fuliyo go'aamadii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta, isla markaasina la kala diro guddida doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay. Waxaana uu sidoo kale xildhibaanku madaxweynaha uu ku booriyay in xilligan ay mudan tahay in dalka laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, kuwaasi oo hadda dalka muran badan ka dhaliyay. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii: innagu waxaynu ogeyn barnaamij ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi, waxaanay taagnayd qolada kulmiye iyagoo yidhi iyo dowladduba waanu dhammaysannay go'aankaana waanu qaadanay waanaanu fulinaynaa 14 siiya ilaa bisha 10-keed. Oo wali madaxweyne ku-xigeenku raaciyay qodaxdii daadatay ayaanu guraynaa time na siiya, waana la isla qaatay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo ka koowaad labaduban shir jaraa'id bay qabteen markii odayaasha waxay dhahaan go'aanka waanu qaadanay. Madaxweynuhuna wuxuu dhahay waan qaatay gogol baanan dhigay, laba jeer bay sarkeen. Annagu meelay ka soo noqotay arrintii ilaa hadda dee la garan maayo. Go'aankaas fulintiisa waxaa leh xisbiyada mucaaridka, ma leh waxaa leh madaxweynaha. Arrinta isagaa markii horena kaga horjeediyey oo iyadoo laysku haysto oo qaar shaqaale madaxtooyada ay yihiin oo qaar xisbi yihii oo qaar da'da dhaafee oo qaar da'da ka yariyay marka la raaco xeer 14 intaba isaga fuliyey. Markaa baashu halkaa gaarsiiyey saaka, cid kale ayay la soo qoday oo suuragal maaha cidina la qodimayso. Markii horena isaga uu yeedhay imankana wuu kala diri karaya. Maxkamaddaas waraaq wuu qooro ayaan ku simantay halka la leeyahay xisbiyada mucaaridka maxkamadda tagaa. Maxkamaddu waxa mushaarka siiyay madaxweynaha, hadduu yidhaahdo waraaq qoroona waxaa ku sugantay baarlamaanka briis oo labada kooxood ba u taagaya. Wax uu ogol yahay weeye mooye, wax kale ma sufulinayso. Anugu waxaan leeyahay madaxweyne dalkaa burburina ka daa rabshada, adaa nimankan markii horena u yeedhay, adaa u bareeray, adaana joojiyey, adaana markii dambe yidhi waan kala diraya, adaana odayaashii iyo xisbiyada iyo nimankii gaalada ahay meesha maraya cadcadaa intaba adigaa yidhi waan hawshaana dhammaynaya. Saakana tii baa lagaa eegay inaad raadkaagii dib u raacdo lagaama eegeyn. Ee haddii aan ahayn sheekadii suuqa ku jirtay ahayd, waxaan doonayaa inay 2020 saa ku dhammaadaan, kabacdina ururada furo, kabacdina labada xusbe isdhaafiyo, laba xusbaan leeyahay aan samaysto haddaanu barnaamijku sidaa ahay. Waxaan ku leenay dalka doorashona ka qabo, nimankana waad kala diri karaysaa maxkamadooda amar siisaad ku filantay, iyagaa taayis xasiileed ku filantay, adoo shaqaalaysiyaad ku filantay, kun barnaamij waa kuu bannaan. Dalkana badbaadi, mucaarad iyo rabshad iyo buuq dekadda alaad yar aan kuu ducayna liibaane doorashada qabo. Waxaana kala dir nimanka la yidhi markii la yidhi waanu idinla ballaameyna suga ee yidhi culays waana la saaray saakiyaa ku aaminaya doorasho dad maxad mayso xawaala haddaa dalka burburinaysana dee adiga la waay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.